kulan ay isugu yimaadeen xubno ka socda mid ka mid a beelaha Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen dhul ay leeyihiin oo si xatooyo ay u kala iibsadaan dalaaley iyo shirkado ganacsi iyagoo u xuseen si dhuumaalaysi ah habeenkii la cabiro laguna kala iibsado. Odayaal dhaqameedka beeshana ayaa waxay idbaaq iyo digniin u direen shirkadaha ganacsi ee doonaya inay dhul iibsadaan iyo dulaaleyda caadaysata iibinta dhulkooda. Waxa ayna sheegeen in dhulkaasi u dhexeeya deegaanle iyo caliyaale aysanna marna iibinaynin. Waa kuwan qaar ka mid a odayaal dhaqameedyada beesha Bareyse Mataan oo ka tirsan beelweynta Abgaal oo ka hadlaya arrintani. Waxaa jira yacni dhibaatooyin badan oo dhacay kana dhacay dhul ku yaala caliyaalo iyo deegaanle inta ka dhexaysa dhulkaas ay waxa gadahayaan niman habeenka socda oo tuuga. Ninka habeenka socda waa tuugo, xalaashaada maalacadaa la cunaa. Niman tuugaha gata dhulkaas, tuugadaas oo waxa ay wataan shirkado lacag leh iyo shaqsi ahaan asagana raba dadkan maha degan inuu barakiciyo. Dhulkaas maha isku yaala, wuxuu ka dhexeeyaa dad agoona, welina dhulkaas lama dhaxlin. Wuxuu ka dhexeeyaa dad agoon oo ka dhexe dhulkaas. Waxaan ogeysii haynaa ummadda Soomaaliyeed iyo meediyaha dadka haddow dhibaatada kusoo bixi doona iyo dadka hadda og iyo dadkii taladaas horay u galay. Waxaan ogeysii haynaa dhulkaas inuu yahay dhul agoomeed lanaan kada karin. Dadka shirkadaha ah iyo dadka hor jooga waxaan ogeysii haynaa dhulkaas inayna ku ajarmin, dhulkaas inay ku ajarmin. Dhulkaas waa dhul agoomeed, agooma iskale waa dhaxaltooyo. Dadkii dhulkaas lahaay yacni beled baadiya Afrika, Aasiya, Yurub, Amerika, xamar meel boo wada jiraa ma kula sana ilaa dhulkoora iyuka ay ka wadaagaan, ay dhulkoora ay wax ka dhaxladaan. Yacni nin kada kale ma jiro, nin waxal nugula ma jiro. Sagaalkaas maro oo haddoo sagaalkaas jilib agoon waaye, waxoodana beec maahan. Habeen ina la mirana xalaal maahan. Anaka shalay maata dhibaa ka dhacay 12 biloodaa dagaalka socdaa. 12kaasi labadaas bilood dadaa ku dhintay, dadkii ku dhintay Allah u naxariistaan leena. Haddana dhimasho kale uma joogno, laakiinse ninkii habeen socdow haddoo Ilaahay yiraahdo waxaad la kulanta kayntaa. Anaka waxaan idinka waanihaynaa, shirkadahani uu sheegaynaa, adduunkani uu sheegaynaa, Soomaali weynna uu sheegaynaa inaana dhulkayn habeen. Anaka dhulkaas intaas inoona haddoo Ilaahay la gada karin, waxaan raalli la iskaaga ahayna lagu dhex imaan karin. Ninkee wax ugu jiraan haddeerba ha raadsado, haddow raadsan waayana asaa iska dhushi. Ma maqlaysiin? Soomaali waxaan uu sheegaynaa, dowladdu uu sheegaynaa, haddow Ilaahay yidhaahdo ummaddu Soomaali uu sheegaynaa, intii islaamana aan uu sheegaynaa. Anaka nabadaan u baahannahay, waxayna nolol nabadgelshaan rabnaa. Hadday islaamnimada jirto, marka waxaan idinkaaga baahannahay inaad adigana ummadda Soomaaliya markhaati ka aatiin. Ninkii haddow Ilaahay yidhaahdo meediyaha ka maqlo, ninkii haddow Ilaahay deer maqlaayaba, haddow Ilaahay yidhaahdo waxayna ina nolol nabadgelsho, anaanakana dad nabadgelino ayaa diyaar u nahay. Islaan islaameed inaad dulumina lama rabo, laakiin haddow Ilaahay yidhaahdo haddii noogula yimaada tarakadayn iyo tacabkayna noogula yimaada waa ku dagaalamaynaa. Beesha caliyaalo iyo beesha deegaanley inta ka dhaxle ninkii ku ajarmo usay jeebkiisa tahay xaq dadow kuma jiro, yaa nagala gelin. Ninkii duurka ka yimidow xoolahaaga cisho. Waxaan codsanaynaa oo meeliya ka codsanaynaa, ambaan u sheegaynaa dadweynaha duurka ka imahaayo oo dalkayna raba oo na barakicihaayo, ogeysiisaan ka baxaynaa. Ma suurta gelayso ninkii Bareyse Mataan u dhalatay dhulkan ii saxiix, dhul dan guud oo dad ka dhexeeya ku saxiixay tuug waaye. Ninkii loo saxiixana waa tuug. Taas waan ka cabaynaa, walaalaa la yahay inaan isku dilno, ambaan ku doodna maalin dambe ma rabno biriga inay nooga ekaato ayaan codsanaynaa. Marka maddaas ugu gudbamahaas maamuladana iyagana waxaa la rabaa dadka ay u dhaarteen ay inay amnigooda sugaan, oo ninkii gar daran iyo ninkii gar laba inay kala baxshaan ayaa laga rabaa. Maamulkana xaggiisa cadaalad darraan ka dareemaynaa. Waa sida looga hadlay dadka ku hawlan inay waxayna lahayn ayagu ay ku mashquulaan oo ay shaqo ka dhigtaan. Waxaan u sheegaynaa, waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka maamulka ahood oo arrintan horay ayaa loo galay dhowr sano socota, cadaalad waa laga waayey,
dadka meesha jooga oo maamulka waa soo dhaxgan cadaalad waa sameey waayeen Muuse Maxamuud Jiiso Star TV xafiiska magaalada Muqdisho